kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo nagala socotaan halkani waa Star TV waana mar kale iyo barnaamijkeena dhalinyarada oo toddobaad kasta hadaan oo kala si toos ah uga daawataan shaashada Star TV waxana barnaamijkeena la socodsiiyay idina soo diyaariyay aniga oo Xariir Maxamed Koosan toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Axmed Mahdi Xuseen oo ah agaasimaha ururka Sayo oo ka shaqeeya wacyigelinta dhalinyarada iyo sidoo kale caawinta derbi jiifta Axmed markii hore ku soo dhawaalay Star TV aad baan ugu dhawahay wad maasantahay saxaafi Maxamed Kowsar saxaafi Xariir Maxamed Kowsar aad baan maasantahay sidoo kale walaalannaguna aad baan kaaga mahadcelinaynaa inaad nagala soo qayb gashay barnaamijka dhalinyarada hadii aynu u gudagalno ururka iyo waxyaabaha uu qabto iyo sidoo kale doorka uu dhalinyarada ugu jiro ururka sabab maa loo aasaasay ururka Sayo bismillaahir rahmaan raxiim xariir ururkan waxa horta kolay sababta loo aasaasay intaanan ka horeyn waxaan bal ka horeysiin doonaa waqtigii la aasaasay iyo halkii laga aasaasay iyo cidii aasaasay ururkan Sayo horta waxa loo soo gaabiyay waa Somaliland Advancement Youth Organization ama ururka horumarinta dhalinyarada Soomaaliya marka afkeena Soomaaliga lagu macneeyo ururkan waxa la aasaasay 2014 bishii 3aad shanteedii waxa laga aasaasay gobolka Awdal xaruntiisa gobolka Boorama caasimadda Boorama waxaan laga soo saaray halkii Soomaaliland laga dhawaaqay ururkan isla markaana waxa aasaasay kulli dhalinyaro mutadawiciina oo mideeyay muruqooda maalkooda iyo maskaxdooda sababahan ururkan oo aasaasay xariir waxa kamid ahayd waqtiga 2014 kulli waxa jirtay wadankeena oo inaad ogeedeen mooyaan taariib wadanka dhalinyaradeena aad u taariibaysay saas taradid dhalinyaradii markii ay taariibeen waxaan nagu dhalatay balka dhalinyarahan inaanu sameyn karno anagoon beriga waqtigaasi awoodi kareen wax kale inaanu bal at least ugu yaraan inaanu wacyigelin sameyno oo aanu madal la qabanno oo aanu magaranta public lectures qabanno si aanu dhalinyarada uga wacyigelino aafada iyo magaranta dhibaatooyinka iyo hadimada ay leedahay taariibta iyo aafooyinkaasi sababahaas baan ugu dhaliyay inaan ururkan aasaasno kulli dhibaatooyin dhalinyaraha haysata laga aasaasay ururka ururka waaga waqtiga aad tilmaantay la aasaasayna aafada tahriibtu aad bay ugu badnayd bulshadeena Soomaaliland ama Soomaaliya oo dhanba intii aad wacyigelin sameynayseen maxay idinka qabsoomay inay si kaga guuleysateen ina joojinta aafada tahriibta dabcan horta xariirow wacyigelin dheer kadib waxaan ku goolaysanay inaannu magaranahay meelo fara badan ka wacyigelinno dhalinyaradii oo aanu bal magaranahay soo gudbino report cadde ay la xiriirtay sida dawladda kale aanu soo gudbino alxamdulillaah wax fiican baanu ka qabnaa maanta oodan karnaayo dhalinyaro fiican inaanu shimbiro noqonina suuragal bay tahay markii aanu magaranahay anagu aanu wacyigelinno iyo kol aanu cid kale magaranahay naga aqoon roon socosoonaba kulli wax badan baanu ka tarnay ka wacyigelin ahaan iyo wixii kale aanu ka taageeri karnayba kumaanan ee kan halkii gobolkii Awdal kumaanan ee kan dhalinyaradii markay ka sameeyeen degmadii ee gobolkii Awdal ka sameeyeen hadana way soo gudbiyeen ururkii waxa laga aasaasay gobolka Marwada Jeex gobolka Marwada Jeex oo si fiican hadana uga hana qaaday oo imka halkana wax xafiiskiisa ugu weyn ku yaalo sina fiicanna uga shaqeeyo halkana kumaanan si eegana sidoo kale waxaanu u gudbinay in gobolada Barnaabal at least wakiil la ka sameeyno si ururkii u matali karaan marka guud ahaan ba wacyigelinta taariibta kuma koobniye waxaanu ka shaqeynaa kala arrimaha dhalinyarada guud ahaan waxaanu sameynaa barnaamijyo billa ah barnaamijyo magaranta ay sanad la iyo barnaamijyo kala bilo badan qabno barnaamijyo daaran kuwaas oo daaran ama ku saleysan wacyigelinta dhalinyarada waxaanu sameynaa madal weyn ama barnaamij weyn hor weyn baan magaranta ay keenna qof haldoora baan soo casuunaa qofkaas dhalinyarada wuxuu la wadaagaa ama aqoontiisa ama aragnimadiisa uu leeyahay isagoo uga faa'iideynaya dhalinyarada inay ka faa'iideystaan kuna daydaan sidoo kale waxaanu dhiirigelinaa haldoorka dhalinyarada sida abwaanadeena oo kale hal abuurkeena oo kale ama dadka hindisaha cusub la yimaada intaas oo kaliya kuma sii koobnayn sidoo kale waxaan sameynaa ururka wax sameeya production sida karimo iyo baalasho iyo waxyaabo lamid ah sidoo kale ururku wuxuu ka shaqeynayaa arrimaha derbi jiifta iyo guud ahaan iyagoo anaga laftigooda aan caawinayno aan supportin inaanu iyagana report ka sameyno oo aanu ka diyaarino xogo warbixin una gudbino meelaha ay la xiriireen intaas oo dhan ma kulli waa la wada Axmedow waqti xaadirkan horta waxa la gaaray waqtigii dhaxamaha ee xaaladda derbi jiifta markaynu eegayno waqtigii ay ugu darnay ayaa haatan taagan derbi jiifta iyaga wax qabad intee leeg baa u qabataa maxaa iyaga u qabataa horta xariirow derbi jiifta ma aha dad kale marka la qeexo derbi jiifta horta waxa weeyaan dad inaga nagamida oo awoodi waayay inay hooy helaan inay guriyo helaan inay waxbarasho awoodaan balse anagu ka sayahan
waxaan nooga qorsheysan imikanaan horan aanu soo qabanay horta kow waxaanu ka soo qabanay inaanu wacyigelin rasmi ah ka sameyno inaanu soo ogaanay bal meelaha ay ku nool yihiin iyo waxay u dhaqmaan iyo sida ay u dhaqmaan iyo waxyaabaha ay xaaladda ay la nool yihiin inaanu bal soo ogaano imikana qorshaha ayuu kale wuxuu yahay December baa la gelayaa bal inaanu magaran tahay barnaamij baa hadda socda inkastoo aan kasii hordhacayn oo magaran tahay hadda bilowgiisii bilaabmay barnaamijkaas oo ah sidii magaran tahay bal loogu heli lahaa bustayaal iyo magaran tahay waxyaaba hubbal ay ka wadaan dhaxanta imikana qorshihiisii baa kolay socda kaas barnaamijka la turkiisa marka ay noqoto caawinta derby chiefta iyo inaa dhankiina wuxuu qabataan idinku kule dhalinyaro isu tagtay oo halabuurkan sameeyey baa tihiin in urur la sameeyo dhalinyaradii laysugu keenayo dhalinyaraduna weliba intii ka hooseysay caawinayso ururka yaa caawiya maba gacan siiyey horta xareero in badan baan magaran tahay ururka fikraddana waxay ka timiday isla dhalinyarada ururkan sayo hadda ma jirto cid si toosa noo maalgelisa ururka say ahaan laakiinse waxa weeyaan xafiisyada iyada iyo qalabkaygaba annaga imika isku wadna contributions ka ururna wixii kale aanu markaa helnana hawsha aan u qorsheynay unbaanu si directiya u gaarsiinaa laakiinse hadda imika ma jirto laakiinse waxaanu la shaqeynaa meelo badan sida ay ka mid yihiin soonyo iyo wasaarad badanba xidhiir dhow baanu leenahay runtii wax kasta oo ay qabanayaana waan qayb baanu ka qaadanaa imikana wada shaqeyn fiican baanu la leenahay laakiin cidda hadda si toosa noo caawisa ma jirto annagunbaa imika wadna insha allah waan rajeynaynaa inaanu meelo badan fan ka heli doono dhalinyaradana intaa iyo in ka badanba sii gaadhsiin doono insha allah kolley wax kasta oo la bilaabayaa waxay leeyihiin caqabado soo waajaha amaba gaabi soo gala barnaamijkan amaba ururkan intay wadeen maxaa caqabada idinka horyeen horta adduunkan caqabada kama dhammaato xariirow sidaynu wada ognahay caqabaduhuna way iska badayihin balse waa laga gudbi karaa haddii dee lala yimaado xalkeeda iyo dee nidaamkeeda dabcan waxaan odhan karaa caqabadaha sayuun haysatay waqtiga qaar maahane ururada nala midka iyo guud ahaan dhalinyarada inteeda kalaba haysta waxaa ka mid a kow barnaamij baad qabanaysaa amaad qabo ama barjik baad isleedahay agaasin ama qabo waxaanad helaynba dhaqaalihii kow sidoo kale sometimes transportationkii baa kugu adkaanaya ama gaadiid baanad helayn ama waad lugeynaysaa gobol heblaayad doonaysaa inaad wax ka soo fuliso dee waxay noqonaysaa inaad adugu isdabirto ood jeefkaaga isticmaasho sidoo kale waxaa iman karsa ladkeeda aqoon la-aantiyo dee dhalinyartii markay isku tagaan ay yidhaahdaan wax qabta inay laga yaabo sometimes aqoon magaranataya ku filan aanay u haysan sometimes waxaa dhici karta inaan adigu waxaan tababaro kugu filan aanad hayn balse alxamdulilah hadda waxaan ku rajeynaynaa waa step by step bay waxaanba ku socdaan inaanu sii wadno insha allah imikana meel fiican bay xaaladuhu marayaan alxamdulilah axmedow marka laga hadlayo ururka sayo maxaynu odhan karnaa waa kuwa iyo kuwa waxqabadadii ugu waaweynaa ee ururka ku tallaabsaday intii uu jiray horta waxqabadadayda halkan kusoo koobi karmaayo waxa weeyaan horta kuwa ugu waaweyn sanadkii 2017 dhammaadkiisii waxaanu qabanay xaflad aada u ballaadhan oo ka dhacday halkan Hargeysa xafladda waxaanu sameynay waxaanu bixinay habeenka say iyo haldoorka dhalinta Hargeysa laba wajib bay daarnayd inaanu annaguna soo bandhignay wixii aanu qabanay iyo inaanu sidoo kale haldoorkii bulshada markaa joogay ee dhalinyarada ahaa aanu awaard siino awaardska waxaanu siinay guddoomiyaha hay-ad shaqaalaha shirmarka Axmed Maxamed Geelle Cabdikariin Axmed waa ka mid ahaa guddoomiyaha xidigaha geeska Laabsaalax baa ka mid ahaa agaasimihii tacliinta sare waxaa ka mid ahaa agaasimihii tacliinta sare isaguna sidoo kale ka mid ahaa waxaa kaloo ka mid ahaa dadkaanu shahaadooyinka siinay agaasimaha dalada sooyo cumar cismaan miigana ka mid ahaa dadka haldoorka ah baanu ku dhiirigelinay bal shaqada ay guud ahaan dhalinyarada iyo qarankaba u hayaan inay halkaa kasii la bilaabaan taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha ururka sayo ku faano iyo bulshada inteeda kaleba sidoo kale sanadkan dhammaadkiisii isla gobolka awdal waxaanu ku qabanay xaflad taalamida oo sanadla ah iyadana waxaanu ku sameynay inaanu bal awaard siino inankii jaamacadda camuud ugu sarreeyey masterta waa inaan indhaha ka caamaa inankaa la turkiisii iyo maayarkii booramee hore maxamed xuseen meedhane iyo magaratahay gabadh faysal laydhahdo maamo iyadana xuquuqda dumarka iyo guud ahaan xarunta xaquuqlisaankaba u dooda iyo sidoo kale xarun dhiirigelisa dhalinyarada oo layidhaho job satar iyo inaan isaga la turkiisa curyaankaa cagaha oo layidhaahdo axmed intaasiba iyagana sanadka waxaanu u garnay inay yihiin bal haldoorkii sanadka oo aanu ku maamusna awaardskii sanadka oo ururku bixin jiray si fiican baana runtay u dhacday intaa maahan sidoo kale ururku wuxuu kasoo qayb qaatay waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a duufaano ba-an baa ka dhacay kolley gobollada galbeed waxaanu hoosti garaynaa amaanu martigelinay dhalinyaro fara badan oo isu gobolka awdal iyo halkan iyo gobollada kaleba
waxaanu halkan ka sameynay dhalinyaro barnaamij falaarna hoos imina gurmad la oran jiray waxaanu caawinay in ka badan 3,000 oo qoys baanu sameynay inaanu balhu iyo wixii ay cun lahayn siino waxaanu si official ah ugu wareejinay wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale hay'adda masiibooyinka oo si official ah nooga la wareegay intaasina kale waa guul la taaban karo sidoo kale ururka waxyaabaha ugu waaweyn aan soo qabanay sanadkii waxa ka mid ah inaanu ka qayb qaadanay xusaskii maalmaha qaranka sida 18 May maalintii dhalinyarada iyo sidoo kale maalmo kale oo aada u muhiim ahaa iyo dhalinyarada intaaba sidoo kale waxaanu qabanay isla sanadkan gudihiisa waxyaabihii aadka ugu waaweynaa muhiimsana waxna ka mid ahaa xaflado bandhigyo ballaaran oo aanu ku qabanay kolley howlasha sida hoolka soomaaliya oo kale hoolka shaqaalaha oo kale abwaano aanu qabanay inay soo bandhigaan suugaantoodii meel ka soo bandhigaan lahaa dad fara badan oo haldoorka aanu islahayn dhalinyarada waxbay tari karayaan inaanu usoo casuuno dhalinyaradiina ka faa'iidaystaan waxyaabaha iyo ina kale oo badanba way jiraana waa waxyaabahaan is odhan karno maanta waa guul uurka soo gaadhay intaa ku deymayna insha allah waxaan rajaynaya inaanu sii la bilaabno sanadna sanad ku sii darno insha allah axmedo markaynu eegano dhalinyarada amaba bulshada haldoorkeeda aada gudoosiisaan awareeska amaba shahaadooyin sharaf ay mutaysteen maxaa ku qiimeyseen dadka iyagu aad ku qiimeysaan dadka iyagu aad gudoonsiinaysaan shahaadooyin waad mahadsantahay saaxiibka xiriir ee kolley madal kasta ama qof kastaaba wuxuu leeyahay si loo qiimeeyo ama meel laga qiimeeyo ama way loo qiimeeyo uu leeyahay inta aan soo sheegayba runtii waxaanu u qiimeynay barnaamij si transparency ama cadaalada sidaan u qiimeynayna waxay ahayd waxaanu ku qiimeynay qofku shaqada qaranka u hayo ama shaqada uu dhalinyarada u hayo si cadaalada mooga soo baxay shaqada waxma laga daremo dhalinyaradii ma garan tahay waxma u taray oo waxma ku soo celiyay tusaale ahaan hadduu shalay dhalinyaraha oo maanta la magacaabay muxuu dhalinyaradii taray hadduu maanta dhalinyaradii yahay muxuu tari karayaa iyo sidoo kale dee dhalinyaro labunbay awaardskaygu daarnayeen oo dadna waa dad qarankii u shaqeeyay iyo dhalinyartii u shaqeeyay xelal u hayo aan islahayn waxbay tareen dhalinyaradii dadna waa dad iyaga oon magaranasahay dee ama naafo ahaa ama indhaha caamaka ahaa aan islahayn iyaga oo magaranasahay qaar looga qabo indha qababa ay qaban kari waayeen bay ka xaqiijiyeen oy magaranasahay hadafkoogii ka gaadhay aan islahayn iyagana aan islaynay oo aan u garanay oo aan islahayn dhiirigelin u sameeya motivation si ay halkaa maanta ay joogaan meel ka sareysa u sii gaadhaan axmedow dalkeenna waxaad ogtahay shaqo la'aan baahsan baa ka jirta inta ugu badan dhalinyaradana caqabada ugu badan ay ka cawdaan waxa weeye shaqo la'aanta dalka ka jirta taa lafteeda maxaa dhalinyarada ka gacan siisaan kolley xariiro waxa weeyaan shaqo la'aanta kolley waa afaqaran una taala guud ahaan qaranka iyo qeybihii dowladda laamaheeda kala duwan annaga runtii ka dhalinyar ahaan horta waxaan ahayd dhalinyarada voluntariga ee balse gartay inay dhalinyaradooda iyo guud ahaan qarankoodaba ku soo celiyaan oo maadaama aan nahay dee dhalinyartii ama haldoorkii dalkan waxba bartay dalkan cid kale uma maqnay annagaa kolley u maqan soomaalia waxa ku maamaada cidna uma maqna ceelna uma qadno dee annagu waxaanu bidnay inaanu bal wixii aanu barnay aanan ka manfacsana balse aan ku celin markaa ka dhalinyar ahaan annaga waxaa nooga qorshaysan kow horta inaanu bal annagu ka dhalinyar ahaan wixii tababaro aanu siin karno siino dhalinyaradii sida cv-ga oo tababaraan bixinaa tababaradaan bixinaa waxaa ka mid ah sida cv qurux badan ay dhalinyaradu u qoran lahaayeen communication skillska personal skillska waxyaabahaasoo dhan leadership skills waxyaabahaasoo dhan baanu ka kaafinaa dhalinyaradii si ay u dhisaan xirfadahoogii waayo waxa maanta lagu shaqeeya waa xirfad weeyey si ay xirfadahoogaasi u munaasib noqdaan waxyaabahaas baanu ka kaafinaa waxaanu isleenahay inta haddaa ka dhistaan shaqo iyagaa iska heli doona waxaanu sidoo kale rajaynaynaa undee guud ahaan dhalinyaradu inayna niyad jabin oo ay magaran tahay hadba meel kastay ku sugan yihiin samirka badiyaan shaqada raadsadaan tababarada badsadaan volunteerismka iyo waxyaabihii la halmaalan ay badiyaan runtii axmed ugu dambeyn gunti iyo gabagabadii barnaamijka ururka sayo halkee buu doonayaa inuu gaadho runtii qorsho waxaanu leenahay waxa weeye inaanu horta guud ahaan aanu gaadhno adduunyada meel kasta xafiis ka furanno intaanaan taa sameynina soomaaliland horta aanu wada gaadhno intaanu qabanay 3 jibilaadkeed iyo 100 jibaarkeedba aanu qabanno dhalinyaradeedana aan ugu shaqeyno si daacada honestaliya wixii maanta magaransay aanu isnaawad qaban kartaanba aanu qabanno oo ku dhiirano aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa axmed mahdi xuseen oo ah agaasimaha ururka sayo oo ka shaqeeya wacyigelinta dhalinyarada iyo sidoo kale caawinta derbijiifta waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo xariir maxamed kosaaratan iyo kulanti dambe nabadgelyo